waxaan ahay arday ka mid a ardayda dhigatay jaamacadda Hargeysa. Waxaanu ilaa saaka u taagnay inaanu caawino dadka ayagaas dhibaataysan. Muxuu ahaay inaan annaga roolal badan matalaynay, inaan ka taraafik ahaan oo kale ardaydka joojino, inaan gargaarka degdega emergency-ga oo kale iyo cuntada waxaas aan qaabilno. Dee waad arkaysaan oo dee inaan yacnii dhinac walba aanu ka qaabilayno, maxay ahayday askarti maraan caawinayno, maraan emergency-ga qabanayno, yacnii dadkii askarti aan wax u gegeybinayno. Dadkii shalay hantilayaasha maanta waa kuwa caydhaaya, ku tusaale qaata oo dadkiina iyo dalkiini weeye, haddaa warnaha seexanna wax u qabta baan leeyahay. Halkan waxa aanu qabanqaabinay ama aanu u diyaarinay inaanu muxuu ahaayey bisha Rabadaan iyo isla caawaba ciidankaanu cashada iyo shaahaba aanugu sameyno. Tan iyo habeenimadii xalay ahaa markii dab xooggan oo khasaareba aan gaadhsiiyey suuqa waaheyn ee magaalada Hargeysa, qaybaha kala duwan ee shacbiga Soomaaliland waxay fidinayeen gurbanto kala duwan oo ay fidinayeen ciidamada qalabka sida Soomaaliland ee ku hawlanaa samata bixinta iyo baktinta dabkaasi iyo sidoo kale dadkii uu saameynta ku yeeshay dabku. Haddaba barkiga hadda waxaa taagan qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Hargeysa oo iyagu maanta iyo xalay iyo ilaa iyo galabtu aanu joognaba ku hawlanaa adeegyada iyo gargaarista dadkooda dhibaatooyinka ay soo gaadheen. Waa arday ka socota jaamacadda Hargeysa. Maantana waxaanu qabanaynay inaan siino dadka biyo, sharaab, caano, yacni wixii allaalay waxaan awoodi karno, intaan guri fadhii lahayn. Dabkani waxa weeyaan musiibo qaran oo taa awooddeeda Ilaahay baa alay kuma shaqaalihiin, laakiin anagu waxaanu ku shaqaalaynaa badbaadinta dadka iyo inaynu dadka dee wixii la garab istaagi karno aan la garab istaagno. Taana waanu ku hawlanaa ilaa iyo saakisaan usoo galay, ilaa iyo up to now waanu ku jirnaa hawsheeda. Wixii gargaar dadka noo soo fidin lahaayeenna waxaan rajaynayaa inay halkan naga dambaysa noogula soo xidhiidhaan gruubna, saas sidoo kale bejna waanu samaynay. Waad mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan leenahay dadka oo dhan daawanaya waa dalkaagii. Magacaygu waa Shaaq Jamaan Faarax, ardayad ka socota jaamacadda Hargeysa Social Wega. Dee waad arkaysaan oo dee inaan yacnii dhinac walba aanu ka qaabilayno, maxay ahayday askarti maraan caawinayno, maraan emergency-ga qabanayno, yacnii dadkii askarti aan wax u gegeybinayno. Sidoo kale iminka waxaa naloo furay xaggan oo aan lagu yiri wixii aad alaabo laydin keenayo afurkii kale cashadii oo kale in insha allah halkana lagu sahagaajiyo. Bage cusubna waa la sameeyey insha allah in la sheergareeyo isagana. Kolay dabkana waa masiibo qaran, waxaan kaga baxaynaa un ilaahay baa yacnii dee isaga ku shaqale insha allah khayr bay noqonaysa. Weli alaankaa lama hayo ganacsata intay timaado amba way yar tahay ka qayb qaadata. Marka waxaan lahaa ganacsatada laba kartoona biyo amba shan kartoona biyo dadka u keentaan waxba idin ka dhibi maayaane. Dadkii shalay hantilayaasha maanta waa kuwa caydhaaya, ku tusaale qaata oo dadkiina iyo dalkiini weeye, haddaa warnaha seexanna wax u qabta baan leeyahay. Haddaad wax ku soo hagaajinaysaana meeshaa naga dambaysa tilaysan soo jeedkeeda ayaa lagu soo hagaajinayaa ambadaara salaam. Markaa daawaraya waa dalkaagii ciroolaya carur looma kala hadh inta jiibta ina soo kacaban leen. Annagoo ka socona jaamacadda Hargeysa, kuuliyadda u adeegidda bulshada ama u dhaqdhaqaaqidda bilaadantinimada, waa dhibaato masiibo muxuu ahaay bulshadeenni ku timid oo una baahan in cid walba u gurmato. Halkan waxa aanu qabanqaabinay ama aanu u diyaarinay inaanu muxuu ahaay bisha Rabadaan iyo isla caawaba ciidankaanu cashada iyo shaahaba aanugu sameyno, taas oo aanu muxuu ahaay annagu isxilqaanay asa soo shaaweeg ahaan. Imaka waxaanu halkan u diyaarinay in aanu caawa cashada iyo shaahiba ciidanka muxuu ahaay ilaa xalay taagnaa, bulshadoodii u taagnaa, nafta iyo muxuu ahaay wax walba u huureeyay waqtigoogiiba annaguna aanu la dareenno dhibaatadii. Magacaygu waa Nimcay Ismaaciil Axmed. Waxaan ahay arday ka mid a ardayda dhigatay jaamacadda Hargeysa, kuliyadda adeega bulshada. Waxaanu ilaa saaka u taagnay inaanu caawino dadka ayagaas dhibaataysan. Muxuu ahaay inaan annaga roolal badan matalaynay, inaan ka taraafik ahaan oo kale ardaydka joojino, inaan gargaarka degdega emergency-ga oo kale iyo cuntada waxaas aan qaabilno. Insha allah imkana beach baan samaynaynaa, saa laydin sheegay, halkan baana nalagu soo hagaajinaya. Wixii caawima nala garab istaagaysiin waan ogolnahay insha allah. Duca un baynu qaban karnaa iyo intii awood inaan awood ahaan iyo itaal ahaan baan la garab istaagno hadduu Ilaahay idhaahdo.